بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله دران كيغو wanaagsan yahay culays badan waan dareemaya muxuu yahay culayskaasi waa umada iyo dalka dhan xilkiisa oo lagu dhiibay oo xaaladiisa og tahay dalka oo dalde aan ictiraafsanayn oo dalka adduunka ugu dhaqaaleeyay oo u baahan hawl badan iyo xil badan shaqalaantu ku badan tahay xil badan baan dareemaya waxaad ka warantaa tartan baad la gashay laba xisbi xisbiga mucaaridka ee wadani oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbiga mucaaridka ee u cid injineer Faysal Cali Waraabe guddiga doorashooyinka hadda ku dhawaaqeen oo ay sheegeen inaad ku guuleysatay madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici olala la soo galay wala kala qaybsamay muxuu qorshahaagu yahay si dadku u bedesho qorshaha koowaad waxa weeye Somaliland waa mid kii codeeyay iyo kii iga codeeyay iyo kii ka aamusay intaba waa Somaliland maanta way sameeyeen madaxweynaha dalkoo dhan bixil ka saaran yahay muwaadin kastaba xaq dastuuri u leeyahay marka maanta anigu odaygii Somaliland baa laga dhigay waa la karaameeyay waxaan leeyahay ummadda Somaliland sinaan iyo cadaalad in wixii hawlaha ugu qabto wixii tartan soo dhaxmaray xanaftina la iloobo ninka wax tirsanayana si walaaltinimo iyo gacan fidinaya in la wada hadlo wuxuu garleey loo qaado wixii qaldan si wanaagsan loo wada hadlo Somaliland waxay ku soo caanamashay isu tanaasul walaaltinimo isafgarad ilaahay waxa kale jireeyna saa noogu dhamaato xisbiyada waa hambaleenaya madaxdooda waa hambaleenaya xisbiga wadaniyo Cabdiraxmaan iyo Faysal iyo ku-xigeenadooda tartan wanaagsan oo turaale leh oo Somaliland ma ay soo galeen tartanka haduu dhamaadana walaaltinimadii iyo dalkan oo dhisano iyo qadarin iyo odaytinimo ixtiraam baan u hayaa waxaan leeyahay Somaliland waxa ka dhaxeeya wada leedahay isla goshahay ayaa ka badan wax isku khilaaf karto cadow badan bay leedahay waxaan u baahanahay inaanu maanta midnimo haddii la hawshaas galiya koowi ah sidee baad markaa wadadadood maraysaa xisbiga mucaaridka ee wadani waxay tirsanayaan tabashooyin waxay sheegeen oo shaki galiyeen hataa in xalaal ay tahay in doorashadan aad ku heshay imaka in madaxweynenimada oo ay sheegeen in musuqmaasuq uu jiray sidee baad markaasi aad ku hanan kartaa dadkii aad u daweyn kartaa horta qof walba wax tirsanayo waxa ka weyn Somaliland xisbiga wadani madaxdiisa iyo gudoomiyaha Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisu waxay u tartamayeen inay Somaliland hore u mariyaan iyadoo mid ah oo nabada tii umaan u tagayaa insha Allah waan ka wada shaqeyn doonaa waan iska afkan doonaa haddaan ku siiyo in yar daqiiqado maxaa fariintii ugu horeysay ee shacbiga aad u diraysaa ay tahay Somaliland iyo guud ahaanba geeska horta shacbiga Somaliland waxaan u dirayaa qof ma guuleysan xisbi gaarina ma guuleysan dhammaan Somaliland baa guuleysatay waa talaabo horumar oo ay Somaliland qaaday dhammaan shacbiga waa mahadnaqaya xisbiyada mucaaradkana waa mahadnaqaya xisbiga kulmiye oo xisbiga anaga soo sharaxay ee la soo dagaalgalanay gaaran ugu mahadnaqaya bulshada Somaliland waxa leeyahay maanta waxa inoo taala inaynu midowno wax alliyo wixii gardarro tirsanaya ama qad tirsanayana diyaar baan u ahay waanan u fariisanayaa waanan dhamaysan doonaa insha Allah waa la soo garaab wixii dhibaato jira cadow badan baa leenahay ka midowno aanu horumarkeena maanta talaabada qaadnaan leeyahay caalamkana waxaan leenahay waxaan nahay dal dimuqraadi ah oo nabdoon oo horumar wada oo u baahan xaaladda ku jira imika laba hal aqoonsigiisa iyo in laga taageero dhaqaalaha la baray taageero nabad baan ugu baaqaynaa dawladaha oo dhan kuwa jaarka ah walaaltinimo gacan jaar wanaaga nabada wada shaqeyn ugu baaqaya kuwa jaarka ay caalamku nabad